hooyo hooyo waxaa tahay qofka dunida ugu qaalisan hooyo waa naxariis hooyo waa farxad hooyo waa jacayl hooyo waa deganaan hooyo waa qofka kaliya fahmaya cunuga intuusan hadalka ku dhawaaqin sababtoo ah qalbigeeda daacadda ah ayaa u sheegaya ma ogtahay haddii adduunyadoo dhan ay ku fakirayaan inaad tahay qof khasaaray hal qof ayaa jira mar walba adiga ku rumaysan ma garanaysaa qofkaasayti waa hooyada macaan allahayow hooyo ugu naxariiso sida yaraantayda igu naxariisan jirtay allahayow hooyo farxad ugu deeq siday amba farxad iigu beeri jirtay allahayow hooyooyinkeena ka aqbal camaladooda wanaagsan midka weyn iyo midka yarba allahayow hooyooyinkeena ka yeel dushooda kuwa aanan ahaanin calool xumo iyo bakhdin allahayow hooyooyinkeena ugu deeq maqaanka sare ee jannatul firdowsa walaalkaygiyow ama walaashaydiyey haddii hooyadaa ay kuu nooshahay ama ay kuu dhowdahay orodoo madaxa ka dhunko oo ku dheh hooyo waan ku jeclahay qof walba hooyadii ee adduunka joogin ee adduunyadan ka tagtay ilaahay waxaan ugu baryayaa jannatul firdowsa ilaahay ha u naxariisto hooyooyinkeena dhintay ilaahay ha u dambi dhaafo ilaahay qabrigooda ha u waasiciyo ilaahay maqaankooda maqaamka janno allaha ka dhigo walaashaydiye ama walaalkaygiyow haddii hooyadaa qof ay kugu nacdo ha u ogolaanin inaad ka tagto hooyo macaan ma ogtahay maalka iyo magacaba waa la heli karaa saaxiibtinimada waa la heli karaa xaas wanaagsan waa la heli karaa zawj wanaagsan waa la heli karaa inaad caruur dhasho waad heli kartaa laakiinse mar labaad hooyo ma helaysid mana kuu dhalanayso ka ducayso waalidkaaga ka ducayso hooyada macaan kana farxi hooyada adduunyo iyo aakhiraba waad liibaanaysaaye hooyo la'aantaada dunida waxba ma ahan walaal haddii maalkaaga hooyo aanan ka farxi karaynin maalkaasi waxba kuuma tarayso adduunyo iyo aakhiraba hooyo ifka hiba ku noolow aakhirana halkii roon أعمل لها تمثال يلي طيبة قلبها فوق الخيال أعمل لها تمثال اللي تعبت واللي تعبت واللي ربت واللي شالت حمل جبال أعمل لها تمثال يلي طيبة قلبها